شاء الله. سلام عليك. لايف عبد الكريم لايف لايف عبد الكريم او ما عندنا هلكان حفله لو قسمي مو اها قضيه شرفاتك ونيكيو حرعه ونيكيو قسليا ونيكي يوم عنك ده هاي أنا فرح سر شعب كيسينا كده كتيرة بربارتينا كيس كي تاني هادي هاد هادي هاد كورنيل ما شاء الله ما شاء الله and okay.
dib uga soo yar ama kursi dhigo ma ka live baad ku jirtaa adduun kale aad aawane hadda ku fiirano in bes dadkooda dhisaan qiyamkiisa iyo karaamadiisa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aad baad ugu mahadsantiin sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa shacbiga soomaaliyeed oo runtii anigoo cabdikariin sheekh muuse naynaaseeda qalabdhagaxda aada loo yaqaana magacyadan cabdikariini way wada badan yihiin oo qabashadaydii iyo jariimadii xamar ashkhaas yar oo ay geysatay aada uga dhiidiyey runtii isgarab taagay dambiirkii walaalnimo muujiyey soomaali oo dhan mideeyey runtii waxay ahayd taariikh laba ilaawaan ah oo ku tusaysa dadka soomaaliyeed inuu yahay dad walaalo ah isku jiidh ah isku dad ah isku dan ah qaraabo ah wada dhashay soomaaliga jooga lowyi cado iyo baabul mandad iyo midka jooga n f d iyo midka jooga aashica iyo ka jooga halkan diridhabo cagsaaba ool soomaali qof kastoo soomaaligu wuxuu ka midaysan yahay damiirka walaalnimo iyo soomaalinimo wixii kala qaybqaybinayaay waa cadow soomaaliyeed wixii isku dirayaay waa cadow soomaaliyeed waa hal dad waa hal diin waa hal dan waa hal dhalasho waa hal ummad sabab ay ku kala tegi karaanna ma jiro waxay ka guulaysan doonaan cid kasta oo cadowgooda iyo xaasidkooda ayay ka guulaysan doonaan waxay ku guulaysan doonaan ilaahay magaciisa iyo kartidooda iyo iimaankooda ay ku guulaysan doonaan waxay noqon doonaan ummad gaadha aayaheeda iyo qiyamka ummaddeeda dhistay noqon doonaan aada iyo aada ayaad u mahadsantii walaalayaal waxaan xoojinayaa midnimada isku duubnida iyo sidii loo ummaddaa soomaaliyeed muddooyinka lagu samaynahaya kala qaybin isku dirid in dib loo wada mideeyo dib loo wada walaaleeyo ballanteenu waa taa sidoo kale waxaan jeclahay inaan iyadana dardaarno shacbiga soomaalida iyo shacbiga ormadu waa laba dad oo walaalo ah oo derisa oo diin iyo dal iyo deegaan intooda badan wadaaga sidaa darteed ma colloobi karaan colaadooduna ma ahayn mid iyaga ka timid sidaan anigu aaminsanahay ma aysan ahayn waxay ahayd mabaadii qorshaysan oo loogu talagalay in lagu cibri dheeraysto ilaa haddana way socotaa mishinkaas iyo shirqulladaasi waxaan filayaa inay weli socdaan waxaan u soo jeedinayaa labadaa qowmiyadood ee walaalaha ah inay iscafiyaan wixii ku kala maqan isu celiyaan wixii xaqa isa siiyaan wixii hantiya isu celiyaan gacmaha isqabsadaan walaaloobaan wada dhistaan dalkooda waa dadka isugu xaq weyn waynu hubnaataa dhammaanteen waynu wada hubnaa idinka oo intiina badan hadda aan filaya ama wada ah qowmiyaddii soomaaliyeed booqda walaaladiin qowmiyadda ormada walaalnimo iyo nabad ku wada noolaada iyagana waan hubaa inay diyaar u yihiin inaad walaalowdaan wixii hore dhacay laga toobad keeno ilaahay loo soo noqdo aayaha ummadda iyo qiyamkeeda in la wada dhiso horumar la wada gaadho in loo soo noqdo inay diyaar iyaguna u yihiin waan hubaa guulaysta asalaamu calaykum waraxmatullaahi dhammaan ilaahay baan marka ugu horeysa mahadnaqaynaa maanta inagoo xor ah oo nabada nuu kulasiiyey haliyey cabdikariinna oo qalbi mideeya loo bixiyeyna soo daayey
soomaali oo dhanna way u heelisay sidoo asagu ba karay ay yara kaftamay waxa weeye weli tima ku yaala maalinkii laxiintu xinaabaan halkii ka bilaabay dibba binaar baa igashay labaatan marka ku jiray marka waxa weeye hal adeega dadka soomaalida u baahan tahay inay ilaashato mabaadidooda aan bedelin aan lacag siisanin soomaalinimada aaminsan dadka soomaaliyeed ee walaalayihiin aaminsan marka walaalayaalow go-aanka uu cabdikariin soo jeediyey aynu ku wada dhaqanno innagoo mid ah cadaalad iyo sinaan aynu doolan haddii ilaahay yaho horumadun waa dad walaalaheena aan laysku kaadirin innaga dhexdeena aan laysku kaadirin dadka qabiilka la wareegaya raba inay maaragtay qabiilka lagu kala qaybiyaan reehebel waxa weeye system iyo maamul ayaa meesha ka jira ee qabiilka ma jiro marka systemka meesha ka jira ayaynu ka soo wada horjeednaa cadaaladaynu raadinaynaa reer lagama soo horjeedo reer keliyana waxba ma rabaan innagoo soomaali oo midaysan taasuna cabdikariin u taagan yahay maanta waxa isku keenay waa dulmigana lagu hayo dulmigaas hadduu jirinoo soo jiita masumanimaadneen waxa maanta aan ka wada diidinana waa dulmigaas kolka anugu waxaan soomaali maanta fariintaa waxaa weeyaan waa innagoo isku duuban oo ka shaqaynaya cadaalad iyo sinaan iyo wadajir iyo walaaltinimo aan ku hawlgalno waraabahana han iska ridno marka waraabaha iska ridana han dhisanno dowlad cadaalad inoo dhisan oo walaaltinimo aan ku wada shaqayno asalaamu calaykum wacalaykum asalaam aad baa umahadsantihiin brogaraamkiina halkaas noogu dhammaaday aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiinna intaynu mid kale ku kulmi doono aad leenahay abaabulka adhisaba xor weyeen insha allah jijigaana u soconaa waxba lagama qaban karo aad baan idiin salaamayaa.